madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka dhoofay isagoo u sii jeeda dalka Saudi Arabia hadaba safarkaasi iyo waxyaabuhu daaran yahay waxa warbaahinta la hadlay oo nooga waramay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yiri Maxamed Raxiim maanta madaarka Ciqaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxa ka baxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka boqortooyada Saudi Arabia si ay u soo gutaan waajibaadka xajka maadaama inuu yahay ummad islaama madaxweynaha waxa halkii qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka boqortooyada Saudi Arabia sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi hoggaaminaya ay dalka Saudi Arabia ay ugu kicitimaan iyadoo ay horena wadamo badan oo caalamka ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Saudiga madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka boqortooyada Saudi Arabia kuwaas oo laga arrisan doono cilaaqaadkii xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Saudiga arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u muujiyeen dowladda Saudiga sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay xawliyo ku soconaysay taas oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso wadamada xiriirka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo insha allahu tacaala dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland baadina saxaafadda waxaan aynu u rajaynaynaa wafdiga madaxweynaha ilaahay inuu nabadgab ku gaadhsiiyo axmaasha saalixa iyo cibaadada ay u tagayaanna ilaahay uu ka aqbalo dhanka kale waxay warbaahintu su'aalo ku weydiisay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland weyaan gobol ka mid ah Soomaaliland oo magaalada Lascaan uu yahay xarunta sugnaanta dowladda Soomaaliland baa gacanta ku haysa dowladda ka tirsan gobolada kala duwan ee lamid yahay wax dhib ah oo ka jirtay waxa ka jira muddo joogto maamulkii gobolkii ee degmada iyo ciidamada qalabka saaba oo ku sugan yihiin Farxiye Cabdiraxmaan iyo sidoo kale sawir qaaday Cabdiraxmaan waa garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa.